Assalamualaikum Rema Salane. Setin. Rema Salane. Aad bay nigu meedheneenaya walaalayaal. Akhyaarta culumada sharafta leh. Wazeyta mamooyinka dhalinyarta rag iyo dumarba aad iyo aad maaragtay nigu meedheneenaya. Rema Salane ma xumaanay anigu aad bay garanaysiin. Soomaa. Sayma garanaysiino. Soomaali la joogin. Soomaali shaqaynin. Haye, sheeye shaqadaas. Way fiicnaa Soomaa. Marka inta ay garanay ana Cabdamiin Maxamed Ali dhaa. Waanin maata reejara. Waanin maata ijaara ku wax bartay. Waanin ijaara ka shaqeeyay. Waanin maarta hadana ijaara anigu shaqeeyo. Diyaar weh Soomaa marka maxay nin sheegi walaal aan dad badan ba hadlay hadalna wano dambeeyay in badan waa hadli doona insha Allah laakiin maxay nin sheegi horta fursad ba haasana sharciyada keenna fursad buuna ogalaade shanti sano waa inaan wixii maaragtay aan isbeddel oo sameyn karno inaan sameyno iyo sharciyada noo ogalaade marka maxay nin sheegi Rema Salane Rema Salane maxay nin sheegi 10 sano aan soo dooranay shan hore aan nadiif lahayn soo dooranay calan xanuun aan ka qaadanay waan bedelnay nin calan aan keenay alo xanuunkii nahay ku kadaran anagu dhaceba tabcaan ana maxaa ka sii darnaatay taa alo xanuunkii markuu nagu dhacay isbitaalina aad lahayn dameerra joogaan markaasaan yeelnaa in la bedelo Soomaa marka masalani isbitaalkeenna waa aragtay yaa saa u gal nimankaa saa u galeen Sooma Maxamed Daahir biyo ma qabta Sooma Buula Asar maanna Qalaanqalna Gumaree Juuna magaaladanna haye maa xalno eh anag Sooma tuna sayma meeja namaadi okay mida xigta maxaan ogsoonahay dhalinta Rema Salane mar kastaba dhalinta ilaan waa dadka ugu daran waa dadka iskuulaha kasoo baxay jaamacooyin kasoo baxayo mar kastaba ballan been ayaa loo qaadaa maxay nin sheegaynaa Rema Salane dhalanta wax barata iyo duqeyda iyo dumar rag iyo dumarbo ballan been sheekadiis waa soo xirnay labadaani had soo socdaana shantii hore maaragtay shantii ay qaateen ay ku filan shanta had waa shan sano oo saahi la rabo ninkii shan sano intii soo dooratay ku soo fiiri waayey shan sano uu soo noqon rabin see way xaaladiis waa shan sano saahi Sooma baadina see yeelin ya nafaas waan u hayn dagaas nafaas looma hayo Sooma marka hadal badan oo noo dambeeya insha Allah waa hadli doonaa ninka la yiraahdo Majadeeqow Soomaali maxay tiraahdaa ama udub gado ama aqoon gado Sooma Majadeeqow labada uu yahay waa la kasay aqoontiisa Soomaaha reer Barow Soomaa la kasay ugubna Soomaaha baadina labadii Soomaato maxaa kala noo dhiman Soomaa dhamaan sheekada soo xirmin marka ninkan saan ugno waa nin amaana barisiisa dad maxaana soo mareen baqti hantayn dii loo baqti hantayn loo dhigo cunayinba marka niman yahow Rema Salane hawshan waa hawsheenna anag sidii muzeygii sheegay meesha Istanbul hanoy tahay Toronto ay noo tahay Paris ay noo tahay marka inaan maaragtay Paris ay gelaan ahaato Paris is a model iyo Toronto is a model inaan gelaan ay ahaato oo dadka aan maaragtay ay on iyo maaragtay wadalaan iyo caafimaad darro ay ku haaso taasay diyaar mootiin insha Allah taas halban ka gaareyna halkeedana maxaa way taarinayn August insha Allah inaan soo banaan baxno kuuraha aan si halmida ku adeyno
نمن كاس بحدو شيء جسين أي ماشين كوب أي كيري نكورة حبضه نمن كاس نديف يني كاكله حبض كورة نيمة يلا دا مركا ماشي مالان مركا إن شاء الله غفانا مقصود ويني السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم وحن سنايي وحن كيابايي انا اعوذ بالله الذين حبسداس ايو جرتي وانا كما سنتي سدا نسدويسن ما شاء الله ماشي سو مسلاني ماها مسلاني كيا بيكا كيا بيكا سمو نكي مانتا غاريس جوغو مسا عرم كجوغو مانتا مسلاني وداوانايا مسلاني نو اركا وحا كدعاي وكم ما سنتين ر مسلاني سيد ورا لمدا قروح البلن انو سدويسن ورا لا يالو runtii waqtigan ku jirna waa waqti siyaasi nin walbana uu ogyahay waqtigan inta uu xil dhacayo kenya 10 sano oo soo dhaafnay sharciga wadanka markii la bedelay arin maamul goboleed la dhaho yaa la soo dhisay meeshan ayto madaxweynaha la yiri meeshan ha lagu doorto dhaqaalana wato sharciga ku isticmaali lahaa dhaqaalahaana la soo siiyay 10 sano yaa naga dhunta daanana reer Garis 10 sano la yaa nagu dhacay goddankareeyto dhaqaalaha waddankan imaaday 10 sano iyo baahida maanta jirto nin walba uu ka warama nin walba oo maanta Garis county joogo kulligeen Garis waa u kacdeen waa ka wareysin magaalada weyn ee madaxweynaheed midka ku xigta waa Masalani magaalada Garis Garis county magaalada weyn ee ku xigta waa Masalani baahida masalaani taalo iyo midda booday taalo iyo midda sinaay taalo iyo midda magaalada madaxda taalo waa isku mid waddankan muxuu la siiyay sharcigiisa fursad 5 sano aan ku bedelno maamulkanayto hadii aan dareensanahay nimankii aan soo dooranay inay waddanka gabeen haddaa dareensantihiin sharciga waddankana siiya 5 sano inaan fursadaasayto ka faa'iidno aan madaxdeena aan bedelno maanta sida u soo baxdeen runtii markaan meeshan taaganya aan hadlayo qiiro kala ahaysa maxaa yeelay tolkan waa tolkii aan 2017 uu maalnay gabdhahan meesha taagan fadhiyaan ee maantana soo dhaweeyeen noo alalaasayn quruxdan taagan iyo duqeydan meesha joogaan waa dadkii 2017 la soo dhaweeyey maalintii 2017 aan dowladdan dhisayne dadkanayto maanta meesha jooga natiijada qabeen maxaa waaye madax baa cusuban baa soo doorateen tolkiina soo doorateen waxaana aaminaysiin waxaa aaminsantihiin oo aaminsanadeen inay wax isbeddel meesha laga heli Garissa county oo sida u dhantay walaalayaalow fursad baan haysanaa aan maamulka maanta dhibaatadana haysato aan ka baxno fursadaasayto waa inaan ka faa'iidno haddaanan reer Garis haddaanan reer Masalani inaan fursada ka faa'iidno khaasatan reer Masalani iyo ijaara constituency sa u dhowntiin maamulkanayto isbeddelkiisa inagu gacantiina ku jiraan annaga dadkii Garis joogay iyo dadkii xagga sii jiray tala xumaa naga dhacday way walaaqsanta laakiin dadkan la rabo maanta inuu kala bixiyo oo tolkiisa iyo waddankiisa u turo oo jidkan waddankan u jiheeyo waa reer Masalani iyo ijaara constituency fursada ha naga dhuminina haddaa reer Masalani iyo reer ijaara tiin fursada maanta ay naga dhumin ee gacanteena ka bixin waddankan baahi fara badan ay jirtaa baahidaasayta waxay u baahan tahay fikrad cusuban iyo nidaam cusuban iyo dowlad cusuban ma dhici karto nidaamkii sii jiri jiray iyo kan hadda jiro inuu dhaho ana wax bedeli maxaa yeelay fursadii waa la helay bas bedelkiina lama helin dhaqaalihii waa la keenay isbeddelkiina lama helin marka inaan ka faa'iisno arrintaasayta waa arrin waajib annako idinla saaran
dhibaatada maantana haysato dowladihii hore ma bixin karaan. waxay u baahan tahay madax cusuban, tala cusuban. aniga deeqo maxamed barrow waxaan ku taagan yahay saddex shay ayaan rabaa inaan waddankan soo ka soo baalkeeno. doorashada lagu socdo waxaan doonayaa mise ka fikirayaa saddex tiir bay ku dhisantay. tiirka ugu hore horta inaan isku noqono haddaan umadnay, aan u dhisno dib, aan u dhisno kalsoonida bulshada ka dhexayso iyo madaxda. waa ogtihiin madaxda wax la aamini ma jiro, hadda waa ii alalaasaysiin. waana xishoonaa inaan hadlo, waxaan ka yaabay inaa afka ma jirtiin oo dhahdiin kuwan kan waa kii oo kuwee oo kale, inaan saa dhahdiin baan ka walbaahsan yahay. sababta ay tahay way noqotay middaaseyto madaxdii naga horreysaa saana yeeshay oo arrintaaseyto naga keentay. madaxda waddanka joogto iyo kalsoonida bulshada ka dhexayso way dhimatay. bulshada ma aaminsano madax wada rumisabeen. madaxda siyaasiga meeshan ka hadlaan ma ruux la aaminaa jiraa. sababta ay tahay way naga keereen arrintaaseyto. dhaqaalaha waddankan la keenay baahidi way jirtaa. nin muran ka jiro ma jiro lacag 80 bilyan inay waddanka soo gashay, muranka ma jiro. taas 10 sano aan soo dhaafnay. hosbitaalkii waa daawo la'aan, waxa ka shaqeeya waxaa dhahdeen waa dameera, magaalada waa biyo la'aan, ilmihii waa shaqo la'aan, ilmihii waa biyo waa basari la'aan, jidadkii waa aragtiinse u yaalan. maamada hadda waxay tiri gabdhaha waxaan oga dhalinaa toosh sitima la'aan. ayadaa tiri baahida ayadaa garan ayadaa u joogtay ani ma dhihin. maamada waxay tiri hosbitaalaha gabdhaha waxaan oga dhalinaa toosh, lacagna way imaatay. war basari lama bixiyo, war ilmihii shaqo looma abuuro, war biyo ma leh, war hosbitaal ma leh. bulshadaaseyto inay aamini inay tuganima jirto ma soo sax maaha. hadday aaminto lacagtaa waa la xada, soo sax maaha. midda kale bulshada ay ku aaminaynin madaxdooda waxaa weeyaan xaqdarrida ka socota waddanka. ilmahan shaqo la'aanta oo aad arkaysiin kulli, nin walba ninka ku dhow oo gobanaga ku dhow mise dowladda ku dhow anbaa wax heli. bulshada kale inay aaminto xaqdarri inay waddanka ka jirto maliisweydin, hadday aaminto maliisweydini. marka waxaan rabnaa horta midda ugu hore inaan dib u dhisno kalsoonidaaseyto. sidaan ugu dhisi karna kalsoonidaas inaan bulshada xoolaha loo keeno waddanka inaan si fiican ugu isticmaalno, inaan bulshada ugu danayno daawo haddii la dhaho in la keeno. aniga maanta nila hadlaayo 2013 iyo wixii kasii horreeyey daawada hosbitaalahan meeshan la keeno anaa keeni jiray. transportka gaarida kusoo qaadi jirta gaaridayda ahayd, waan ogahay wixii meeshan hosbitaal la keeni jiray. wixii ka dambeeyey waa la ogyahay nin walba maxay say u socotay, usii halaabaysay. maanta takhtariintii waxay noqdeen dameera. maanta takhtariintii dameeray noqdeen, baahidii way siisay, usii halaabaysay. sheekadan waa inaan bedelno. cadaaladnimo waa inaan ka dhaadhicino ummadda. ummaddanayta waa inaan nin walba fursadiisa siino. meeshanayta haduu ilaahay raalli ka noqdo, nin walba waa inay fursad la siiyo oo waddankan ka qayb qaadan lahaa. fursadaasaala. midda labaad, waddankanayto Garissa County dowlad ma jirto. madax way jirtaa laakiin dowlad ma jirto. madax aan soo doorana way jirtaa laakiin dowlad ma jirto. dowladda nida sheegay nin madax oo kursi ku fadhiya maaha. dowladda waxaa waaye inaad ku haysato nabadgelya, inaad daawo ku haysato, inaad biyo ku haysato, inaa ilmaha shaqo basari looga bixiyo, in shaqo loo abuuro. hal xafiis oo dowladda Garissa County shaqaynaya ma leh. hal xafiis oo intaan maanta saaka ku kallahdo oo meel tegi karto oo dowladda Garissa County xafiiskeeda laleeyahy oo meeshan jiro ma leh. hal xafiis ma jira masalaani. hal xafiis oo intaan maalin ku kallahdiin aad ka dantiinna ka soo dhamaysan kartiin ma jira masalaani. hadda markaan magaalada soo galayay xafiis waxaa ku qoran Garissa County Revenue Office, saddex albaabooda ku yaalan, kulli way xiran yihiin, saddexda way xiran yihiin. hal xafiis oo dowlado shaqaynaya ma leh. dowladnimada nila sheegay waxaa waayey ninkii jooga Sinaay iyo ninkii Boodaay joogo iyo ninkii Banaamey joogo iyo ninkii Holoqo joogo
دولت دمكي اللي بدلت 2013 سأوسي دمانيز أوسي دمانيز هل حفيز أو دولة جاريسا كاونتي كوسار أو ماشين جرماله شرعي لو حدود كذي نين لده سب كاونتي أدمينستريتا إنو جرو وورد أدمينستريتا إنو جرو فيليج أدمينستريتا إنو جرو هل حفيز أو شقين ماله بحي سبب تاي بسلاني إلي دمتو رو صح مسبان مسلاني وحي 2013 كدن بيه وي دمتي بنكي ماشي مكويا اللي بفور 2013 ما علمتي اي سيئو سعوت انك هاد البترول كان انفريني بنكي كان وفرنا ما نقول حساب تميني انا وحي ماشي انكو قلنا ماشي قلنا ماشي انسو مجرين بنكي وحي كوهر متاي دولة دي با دنتي نوال بوغة بوري مسالاني باهي ذا وحابحين كرتا اني دولة دي جوكت نينكا قبنا اغا نوال بماركاي نين سناي جوغو قبنا غاريسا كاونتم غورمو دان ودانان سولما ربي نو حفيز ماشا كجر باهيدا ماشا جيتو ان لاغا خالي ماشا نلسكو ما له خالي ماشي سناي ماشي واحد لاغا ويه لوقو انو كو حد لوقو كو واه انو ماشا اماده مثلا ان الله خالي دولت ماشا ما جيرتو حتى حفيز كا غفنغا غاريسا كاونتي مبو كو هيرانياي 60 مربا لوقوس مي ما قشين حفيز كا غاريسا كاونتي غفنغا هذا سند يا بر ان سو دافني مبو كو هيرانياي 60 مربا لوقا غوس غاريسا كاونتي هل حفيز ودولت كشقين ملك ولالا يالو دولة نمدا وحلو غيري نظام دولة نمدا وحلو هلي نظام حفيز فرن سيستم شقين ايو نوال بميل جوا قعانتو وكاكشبه دولة غاريسا كاونتي مجيتو وحا انيغان انطرا او سياسيغان انقوه دا مدى اخرى ارتا انا دولة دسنو حفيز دولة دسنو حفيزا هن لا ديسا بريا هن لا ديسا انو قفن اغا سيحضو inaan ku bedelno xafiis dawladeed salaad walba 200 oo dhalinyaro ee hore masalaan ah inay xafiiska ku kalaan baahida jirto oo dhibaatooyinka meeshan ka hayso in xafiisaha lagu maamulo ninka di county administrator la dhaho iyo inta la shaqeeyso tabanka department ee ka shaqeeyso xafiisaha sayto inay u baahi gudi karaan anoo la iimaanin governor Garissa la soo doonin anoo la iimaanin wixii allah wixii beecsharay meeshan ka dhaco inuu meesha xafiiska lagu bixin hadday contract noqoto dc ga masalan soo contract la bixiyo dc ga dawladda kor ka imaade waxa uu bixiyaa saliid buu gataa soo saamaha inuu meesha sayta laga bixin ilmaana ay meesha shaqo ka helaan magaaladan hadii 200 300 oo shaqaale dawladda ka shaqeynayeen ay meeshan degan yihiin dhaqaalaha sayta mushaarkoodi wax walba meeshan baa lagu isticmaali magaalada siisaa ku kici wadan iyo magaalo waxaa dhisa dawlad shicibka iyo beecsharada dhisa shicibka beecsharada waxa ku taagan yahay dawladdaas ku dhisan meesha dawlad ma jirto inaan isku dayno dawlad cusuban inaan dhisno as aski u hore dawladnimada aan dhisi rabno yaa naga halaabay as askaasayta waa inaan dib ugu noqono aan foundation guri ka halaabay ma taagnaanayo dawladda waxay u dhimatay u duntay as aski hore 2013 markii dawladdu hore la doontay ya as aski hore naga halaawd waxa balane oo ilaahay ku nagoogi inaan dawladda meeshan ka dhisno masalani municipal council wax la dhibay u qalmataa inay meeshan dawladda isku maano anigana aan xil iska saaro mar walba inaan masalani maado baahida bulshada waxa lagu ogaan karaa inay madaxda wadanka dhex socoto inay madaxda meeshan imaato baahida saasa lagu ogaan karaa haddii nairobi iyo garissa la isku xire masalaani la imaanaynin xuluuqo la tagaynin ijaara la tagaynin booday la tagaynin si lagu ogaani baahida meeshan ka jirto madaxda say ku ogaanaysaa insha allahu dawladdan dhisayno dawlad nidaamsan bay noqon dawlad madaxdeeda dadka dhexsan inaan u yeelno waji bini aadamnimo inaan u yeelno madaxdeedayto madaxtinimadan